علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع صبتهاي مع السنين kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xog xasaasi ah xilliban ka tirsan baarlamaanka cusub ayaa lagu weeraray magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya dad badan ayaa iminka ku fikiraya maadaama taliyaha cusub Mahad Salaad lagu tilmaamay inuu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab Fahad Yasiin uu sheegay inaan xog lala wadaagi karin taliyaha cusub Mahad Maxamed Salaad warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xalay lagu qaaday hoyga xilliban ka tirsan baarlamaanka 19aad ee dalka kaas oo loo adeegsaday bam gacmeed sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka magaalada Muqdisho weerarka ayaa ka dhacay xaafadda Taleex ee degmada Hodan waxaana lagu beegsaday guriga xilliban Jibriil Cabdirashiid Haaji oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ka soo galay dhanka Jubbaland kaas oo laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo xilibanada Ceelwaaq ayaa muran badan la geliyay isla markaasina ugu dambeyntii guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa fasaxay sida ay ogaatay warbaahinta xilibanka ayaa weerarka ka badbaaday balse waxa ay dhaawacyo soo gaareen qaar ka mid ah ilaaladiisa kuwaas oo la geeyay goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad ila dadka deegaanka ahi ayaa sheegay in ragga weerarka qaaday ee bamka ku tuuray guriga xilibanka cusub ay goobta isaga baxsadeen inta aysan soo gaarin ciidamada ammaanka ee degmadaasi Hodan sidoo kale waxaa meesha tagay ciidanka ka tirsan kuwa ammaanka gaar ahaan booliiska degmada Hodan oo uu horkacayay taliyaha saldhigga degmadaasi Xuseen Cadceed waxayna baaritaano ka sameeyeen Taleex si loo soo qabto raggii geystay falkaasi bambada ahi waa weerarkii labaad oo 24 saac gudahood ka dhacay Hodan waxaana habeen dhexdaasi weerarkan la mid ahi loo adeegsaday bam gacmeed lagu qaaday saldhigga booliiska degmadaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal liddi ku ah amniga sida qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo badankoodu ay sheegteen kooxda Al-Shabaab si kastaba arrimahani oo idil ayaa ku soo aadaya iyada oo dhinaca kale laamaha ammaanka Soomaaliya ay howlgallo ballaaran ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir halka dad badan ay iminka shaki qabaan isla markaasina ay ku wareersan yihiin dadka siyaasiyiinta ah ee la shaqeeya ururka Al-Shabaab waraysigii uu dhowaan dhiibay taliyihii hore ee NISA Fahad Yasiin Haaji Daahir ayaa si weyn looga agagaxay kadib markii uu sheegay in taliyaha cusub ee NISA Mahad Salaad iyo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ay ka dambeeyeen dilkii Ikraan Tahliil Faarax sidoo kalena uu sheegay inuu gacansaar xoogan la leeyahay ururka Al-Shabaab taliyaha cusub Mahad Salaad si kastaba ha ahaatee yaa Shabaab ah yaase laga cabsanayaa yaase dalkan iyo dadkan ka badbaadinaya dadka doonaya in ay dilaan